fiidiyoogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo eeya oo kaleba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiibnimo aanan gelin oo ibraahim la dhaho. Waa dhacdo la yaab anfariir iyo qaracan leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Gabar Soomaaliyeed oo wiil aamintay islamarkaana walaal iyo saaxiib ka dhigatay ayaa kaniini ku qalday islamarkaana iyada oo miir beeshay waxa uu doono ka samaystay muuqaalkeedana ku faafiyey baraha bulshada. Arrintan oo xiisad xoogan ay ka dhalatay ayaa gacan ka hadal ku dhow inay isku beddesho. Gabadhan sidee loo qiyaamay? Waxaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena. Guuxa wararka Tube nagu soo biirayaan ku leeyahay subscribe dheganbaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka gruubyada WhatsApp-ka iyo Facebook-ga inaad ku sii sheer garayso ayaan kaa rajaynayaa. Gabadhan oo magaceeda lagu sheegay Fahma Cabdi islamarkaana ka mid a gabdhaha magaalada Muqdisho ayaa muddo ka badan 6 bilood rakaata lagu haystay, waxaana rakaatadan ku haystay wiil ay aamintay oo ay walaal iyo saaxiib ka dhigatay iyo weliba wiilal kale oo saaxiibo la ah oo qaarkood ku jira dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda qaranka. Arrinta la yaab kale ee hadda bannaanka soo baxday ayaa waxay tahay in gabadhan xaalad culus ay wajahayso, islamarkaana qaracan iyo xaalkeeda uu ku soo biyashubtay in ay meel xun xaalkeeda uu marayo, islamarkaana nolosheeda khatar xooggan ay ku jirto. Gabadhan ayaa waxay sheegtay in wiil ay aamintay islamarkaana wiilkan uu ku noqday nin xaasid ah oo fadeexad la dabakacay, islamarkaana rakaato uu ku haystay muddo aad u fog. waxaana ay sheegtay wiilkan oo lagu magacaabo Ibraahim inuu ka duubay fiidiyo iyadoo qaawan, islamarkaana uu u galmoonayo. Kadibna waxa uu ninkan u diray saaxiibkiisa oo muuqaalka sii faafiyey, laakiin inta aan la qiyaamin ayuu biyo ugu daray kaniini, taasi oo keentay in gabadha ay miir beesho. Walaal saaxiib ayaan ka dhigtay, laakiin waa nacas uu i ceebeeyey. Aniga inaan hooyo noqdo ayaan rabaa, fadlan garab isiiya, ninkaas cadaaladda hala horgeeyo, ayaa ay tiri. Haddaba qisada gabadhan ku dhacday waxay ahayd mid bilihii ugu dambeeyey taxano soo ahayd, islamarkaana marba dhinac soo taagnayd. Arrinta hadda taagan waxa ay tahay in raggaas ay u sheegtay walaalkeed oo ku jira dowladda, islamarkaana ka mid a ciidamada dowladda, kaasi oo xiray 2 wiil. Waxaana lagu sii daayey go'aan ah in haddii gabadhaas muuqaaladeeda lagu arko baraha bulshada iyaga la toogan doono. Waxaa lagu xiray saldhigga degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Sida dad xog ogaal ah ay sheegeen, gabadhan waxaa markii raggan la sii deynayay laga masaxay guud ahaanba sawiradii iyo muuqaaladii ay ka hayeen. Xaalka marka uu halkaasi marayey ayay arrinta sii xumaatay. Mar qor ayaana la arkay mid ka mid a asxaabtii uu horay ugu diray oo baraha bulshada soo geliyey sawirka gabadhan oo sida la doono laga yeelanayo. Qof walba oo sawirkaas iyo muuqaalkaas hela ayaa la arkayey oo gabadha ku rakaateenaya, ama waxa aan doono ii samay, ama waxaad noqonaysaa qof fadeexoobay oo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay baraha bulshada ku arkaan iyada oo cowradeedu ay qaaban tahay, islamarkaana loo galmoonayo. Ninka u galmoonaya wejiga ayuu qarsaday, laakiin iyada wejigeeda ayaa la arki karaa. Xaaladda oo halkaasi maraysa ayaa gabadhan ay u dulqaadan weysay culayska haya, kurbada haysa, iyo weliba dhibaatooyinka kale ee wajahaya nolosheeda, iyada oo cabsi ku nool, mar walbaana isku dayaysa inay qanciso ninkaas. Ayaa waxaa suuragashay in markaasi waxa uu doono ka samaysto qof kale oo uu siiyeyna muuqaalkan uu soo wacayaa, wuxuu leeyahay ama waxaan ii samay ama adiga ayaa sharaftaada hoos aan u dhigayaa. Laakiin xaaladdu waxay ku soo biyashubatay ugu dambeyn in wejigeeda toos ay u soo dhigto baraha bulshada ayna soo fadhiisato, iyada oo tiri dhibaato weyn ayaa ay haysata Soomaaliyey, hooyo Soomaaliyeed inaan noqdo ayaan rabaa, wallaahi uguma talagelin in aniga jirkeyga aan iibsado ama jirkeyga xumaan lagu sameeyo, waxaa laygu daray kaniini biyo oo uu i siiyey ninkaasi, sidaa daraaddeed haddii cadaalad ay jirto ninkaasi sharciga ah la ii horgeeyo. Waxaana uu si gaar ahaaneed walaalkeed u raadinayaa raggan oo la doonayo in cadaaladda la horkeeno. Waatan iyadoo afkeeda ka qiranaysa dhibaatadii dhacday, islamarkaana waxa ay bayaan xooggan u dirtay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan
wiilasha Soomaaliyeed ee reer Muqdisho in ay raggan gacanta ku soo dhigaan oo aysan noqon xaaladdeeda mid indhaha oo kaliya laga eegto. fiidiyogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo eeyo oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal ii saaxiibmidna aana gelin oo ibraahim la dhaho. fiidiyogan waxaa iga duubay biyo buu waxuu iigu daray kaniin maalmaha mise wax daawo oo iigu daray adi anyway fiidiyoga buu iga duubay wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna uu iga murikaateen jirino cadeynteedana magaalada Muqdisho taalaa hore baa u xiray nimanka ma fahanteen hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jira u dirdiro saaxiibadii ahaa ma fahanteen anyway farxan qarole lagu dacweeyey waa la xiray cidid qaana taqaano hadda adiis marka imaadayna caawo waa arkay fiidiyogii wareegay anyway hadduu sharci jiro ee soomaalina ma jirto oo gabar walaashiin ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan bliis ambliis maanta garab aa idinka ehen ma haystaani garab aa idinka ehen ma haysto gabar la farxumeeyo ama la qasboonin anigu ma horeyn maantii walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici karo walaashaa iga soo qaad booskeeda iga soo qaad adiga kugu dhici kartaa abaaye bliis xumaan ha ii fahmin anuu haddaa naag wax anigaa sameeye ahay bliis fiiri fiidiyoga waa aragtay sax fiidiyoga naag raaxaysanaysa diraacna ma wada rajistiin ma wadato ilaahay baa kugu dhaarshiyey haddaa kalaanba beena sheegaya ilaahay baa ijeeday halkan sama uga makaco ma fahantiin fiidiyogaana markii hore liigu rakaatiinahay dad badan baa markhaati ka ahay oo social media ku jiro loosey baa markhaati ka ahay baabajay baa markhaati ka ahay mursal baa markhaati ka ahay wax cusub maaha bliis garab aa idinka ehen ma haysto waa idin baryayaa bliis haddii aa gabar soomaaliyeed ahay oo ii damqanaysaan oo aa jirkiina ka mid ahay bliis adigaa garab idinkaga baahanahay garab aa idinka ehen ma haysto mustaqbal baa leeyahay hooyo inaa noqdaa rabo uwad aa dhalo hooyaday sharafteedii maanta inaa kor u qaado weligii waa jeclaa laakiin nacas kas gabdho badan oo Soomaaliyeed oo aamusan oo maanta aan hadli karin ayay u badan tahay in marxalad noocan oo kale ah ay ku jiraan. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo daruufo kala duwan haystay ayaa looga faa'iidaystay in muuqaalo galmo ah laga duubo. Baraha bulshada marar badan waa lasoo dhigay gabdho Soomaaliyeed oo qaawan, kuwa kale oo loo galmoonayo, kuwa si qarsoodi ah muuqaalo looga duubay iyo kuwa iyagoo rabaa muuqaalka laga duubay. Laakiin taasi micnaheedu inta badan waxay tahay in laga faa'iidaystay gabdhahaasi. Qaabkee ayaa looga faa'iidaystay? Qaar waxaa la siiyey daroogo oo iyagu jirkooda maba ogaba mana kontarooli karaan wax walba oo lagu sameynayo. Qaar daruufo ayaa haysta oo waxaa la leeyahay haddii aad doonaysid in daruuftaas aad ka baxdo waxaan ii samay. Qaarna iyaga ayaa u bareera oo doonaya in sidaa lagu sameeyo inkastoo aysan badnayn. Magaalada Muqdisho mashruucyo kala duwan ayaa ka socda. Mashruucan waxaa la sheegay qaarkood inay ku lug leeyihiin dad dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo baasaboorro wata oo hablaha reer Muqdisho ku beer la xawsada in ay wax walba u qabanayaan oo ay qurba joog yihiin. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay ayaa sidoo kale waxaa aad u sii badanaya marba marka ka dambaysa muuqaalada galmada ah ee laga duubayo dad Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh, wanaag iyo ixtiraam badanna naga mudan. Waalid badan oo Soomaaliyeed ayaan maanta hadli karin oo og in gabdhahooda la qiyaanay isla markaana sawirro iyo muuqaalaba laga duubay. Haddii ay hadlaanna, gabadhooda ayaa fadeexoobaysa. Rag fara badan oo qaarkood awoodda dowladda isku halaynaya ayaa dhibaato xoogan maanta ka wada magaalada Muqdisho oo gabdhaha Soomaaliyeed muuqaalo ka duubaya, sawirro ka qaadaya, kadibna ku handadaya haddii ay su'aalaan oo wixii qofkaas uu doono ay u sameyn waayaan inay ka shalaayi doonaan. arrintan wasaaradda diinta oo qaafta marnaba iyadoo ka hadlaysa lama arkin. TikTok-ga oo dhibaato xoogan u keenay bulshada Soomaaliyeed ayaaba loo taaglayahay oo gabar walba ay soo dhigaysaa horaadkeeda iyo dambeedkeeda. Ka waran ninka maalin walba gabar Soomaaliyeed sidan u rakaateenaya. Qaar ayaaba aaminsan bulshada ka mid a inay jiraan shirkado arrintan maalgelinaya oo doonaya in diinta Islaamka ay fadeexeeyaan oo ay muuqaal kale u sameeyaan. waxaana arrintan ay u muuqataa in meel xun ay ku sii socoto. Odayaasha dhaqanka, culummada iyo qaybaha kala duwan ee bulshadana qof ka hadlaya ma laha, laakiin qof walba wuxuu ka hadlayaa beesheeda kursi hebel lama siinin, qabiil hebel innaga ka qabiil badan, dhul hebel annaga qabsanay, deegaan hebel weerar ayaan ku qabsanay, iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Sidee loo joojin karaa ayay kula tahay adiga waxyaabahan anshaxumada ah ee rag Soomaaliyeed dabcan ay ku dhaqmayaan?
ragga soomaaliyeed ma wada xuma ee qaar ayaa xun, dumarka soomaaliyeed ma wada xuma ee qaar ayaa xun, waalidiinta soomaaliyeed ma wada xuma ee qaar ayaa xun. Inta wanaagsan sidee arrintan uga dhiidhin kartaa? Muuqaalkan qaybta commentiga ayaad xor u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay guuxa wararka tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay sabskraib dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanidiin. Fiidiyogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo eeya oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal ii saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Waa dhacdo la yaab, anfariir iyo qaracan leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Gabar Soomaaliyeed oo wiil aamintay islamarkaana walaal ii saaxiib ka dhigatay ayaa kaniini ku qalday islamarkaana, iyada oo miir beeshay waxa uu doono ka samaystay muuqaalkeedana ku faafiyey baraha bulshada. Arrintan oo xiisad xoogan ay ka dhalatay ayaa gacanka hadal ku dhow inay isku beddesho. Gabadhan sidee loo qiyaamay? Waxaan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, guuxa wararka tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay sabskraib dheh gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka gruubyada WhatsApp-ka iyo Facebook-ga inaad ku sii sheer garayso ayaan ka rajaynayaa. Gabadhan oo magaceeda lagu sheegay Fahma Cabdi, islamarkaana ka mid ah gabdhaha magaalada Muqdisho, ayaa muddo ka badan 6 bilood rakaata lagu haystay, waxaana rakaatadan ku haystay wiil ay aamintay oo ay walaal iyo saaxiib ka dhigatay, iyo weliba wiilal kale oo saaxiibo la ah oo qaarkood ku jira dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda qaranka. Arrinta la yaabka leh ee hadda bannaanka soo baxday ayaa waxay tahay in gabadhan xaalad culus ay wajahayso, islamarkaana qaracan iyo xaalkeeda uu ku soo biyashubtay in ay meel xun xaalkeeda uu marayo, islamarkaana nolosheeda khatar xooggan ay ku jirto. Gabadhan ayaa waxay sheegtay in wiil ay aamintay islamarkaana wiilkan uu ku noqday nin xaasid ah oo fadeexad la dabakacay, islamarkaana rakaato uu ku haystay muddo aad u fog. Waxaana ay sheegtay wiilkan oo lagu magacaabo Ibraahim inuu ka duubay fiidiyow iyadoo qaawan, islamarkaana uu u galmoonayo. Kadibna waxa uu ninkan u diray saaxiibkiisa oo muuqaalka sii faafiyey, laakiin inta aan la qiyaamin ayuu biyo ugu daray kaniini, taasi oo keentay in gabadha ay miir beesho. Walaal saaxiib ayaan ka dhigtay, laakiin waa nacas, wuu i ceebeeyey. Aniga inaan hooyo noqdo ayaan rabaa, fadlan garab isiiya, ninkaas cadaaladda hala horgeeyo, ayaa ay tiri. Haddaba qisada gabadhan ku dhacday waxay ahayd mid bilihii ugu dambeeyey taxane soo ahayd, islamarkaana marba dhinac soo taagnayd. Arrinta hadda taagan waxa ay tahay in raggaas ay u sheegtay walaalkeed oo ku jira dowladda, islamarkaana ka mid ah ciidamada dowladda, kaasi oo xiray 2 wiil. Waxaana lagu sii daayay go'aan ah in haddii gabadhaas muuqaaladeeda lagu arko baraha bulshada iyaga la toogan doono. Waxaa lagu xiray saldhigga degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Sida dad xog ogaal ah ay sheegeen, gabadhan waxaa markii raggan la sii deynayay laga masaxay guud ahaanba sawiradii iyo muuqaaladii ay ka hayeen. Halka markuu halkaasi marayay ayay arrintu sii xumaatay. Mar qura ayaana la arkay mid ka mid ah asxaabtii uu horay ugu diray oo baraha bulshada soo geliyey sawirka gabadhan oo sida la doono laga yeelanayo. Qof walba oo sawirkaas iyo muuqaalkaas hela ayaa la arkayay oo gabadha ku rakaateenaya, ama waxa aan doono ii samay, ama waxaad noqonaysaa qof fadeexoobay oo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay baraha bulshada ku arkaan iyada oo cowradeedu ay qaawan tahay, islamarkaana loo galmoonayo. Ninka u galmoonaya wejiga ayuu qarsaday, laakiin iyada wejigeeda ayaa la arki karaa. Xaaladda oo halkaasi maraysa ayaa gabadhan ay u dulqaadan weysay culayska haya, kurbada haysa, iyo weliba dhibaatooyinka kale ee wajahaya nolosheeda, iyada oo cabsi ku nool, mar walbaana isku dayaysa inay qanciso ninkaas. Ayaa waxaa suuragashay in markaasi waxa uu doono ka samaysto qof kale oo uu siiyeyna muuqaalkan, wuu soo wacayaa, wuxuu leeyahay ama waxaan ii samay ama adiga ayaa sharaftaada hoos aan u dhigayaa. Laakiin xaaladdu waxay ku soo biyashubatay ugu dambeyn in wejigeeda toos ay u soo dhigto baraha bulshada ayna soo fariisato, iyada oo tiri dhibaato weyn ayaa ay haysata Soomaaliyey, hooyo Soomaaliyeed inaan noqdo ayaan rabaa,
والله أقوم تلاقين إن أنا جير كيجا عن إيبسدو أما جير كيجا حمان لغو سميو وحالي يقول دراي كنين بيو أو يسيي نكاسي سيد راديد هدي عدالت أي جرتو نكاسي شرعي غالا إي هرغيو وعانا وسيقار هانيد ولال كيد ورادين يا رقن ولدون يو إن عدالت الله هركينو واتن يضو أفكي ذاك قيران إيسا دبات دي دعدي إسلامر كانا وحاي بيان حوغن ودرتي شعبك صوماليات غارهان ويلش الصوماليات إرير مغدشو إن أي رقن غعان تكو صوديغان او أي سنقون حالة دي دميد إندها أو كليا لغا إكتون فيديو كان وحاجة دبي نعس نعس دلي أو أي أو كله بقى باستر وصو دويستي أو ولا الإصحاب منا أنا قلين أو إبراهيم لده فيديو كان وحاجة دبي بيو وحاجة دري كنين مع الله مس واحد داو وحاجة دري هذه أنا بقى فيديو كان وحاجة دبي بحسمة وحاجة ركعتين جرا أسي كل جيس إنه وحاجة مريت كاتين جرنو عدين تهذا نقال هذا مقدس تلا وهرب أو حريني ما كم فهمتين حلم بقى وحاجة دبي أو لكن نمام با يقولي كاتين جرو قدر ديرو صحيح بديها ما فهمتين أنا بقى فرحان قرالة لقو تعبي وعلى حري عدة تقانا تقانا إن حتى أديس مركا إمادينا عاو واركي فيديو جي وريجي أنا بقى هدو شرع جرو الصومالي نما جرت أو قبر ولا شين آهي أو إذن تم خانيو أو إذن خاني سامبليس سامبليس ما تقرب بعدين كهن ما يستاني قرب بعدين كهن ما يستو قبر لا فرح ما أما لا قصبان أنا يقوم هورين maanti walaashaa bay horo ugu soo dhacday ama waxan baa ku dhici karo walaashaa iga soo qaad booskeeda iga soo qaad adey kugu dhici kartaa abaa please xumaan ha ii fahmin anu hadda naag wax aniga asmi ah please fiiri fiidiyowga waa aragtay sax fiidiyowga naag raaxaysanaysa diracna ma wada rajistiinna ma wadato ilaahay baa kugu dhaarshay hadda kalaan baan beena sheegay ilaahay bay jeeday halkan sama uga ma kaco ma fahantay fiidiyowgana markii hore liigu rukaatiinay dad badan baa markaati ka ahay oo social media ku jiro لو سيبا مرخاتي كاهاي باب جيبا مرخاتي كاهاي مرسل بابا مرخاتي كاهاي واح اسم ماها بليز قربا ايدي كيهن ما يستو ايدي باريها بليز هادي اا قبر سوماليا تاهاي او ايد مخانيسان او اجير كينا كميت اهاي بليز ايدي كاه قرب ايدي كباهنا قرب ايدي كيهن ما يستو مستقبل بالايا هاي انا نقضاربا اوت عدلو هو يدي شرف تهدي ما انت انا كور اخاذ ويلي يواجه على لكن نعس كسب قبل بدن او سوماليات او آموسان او مانتا ان هدلي كرين ايي او بدن تهي ان مرحلات نو عانو كلاها اي كجران قبل بدن او سوماليات او دروفو كلا دوان هايستي ايا لوغا فايديستي ان موقالك قلما اهلا قدوبو براها بلشادة مرر بدن والا صور ديگاي قبل سوماليات او قاوان كوا كلا او لو قلمون ايو كوا سي قرسودي اه موقال لوغا دوباي اي كوا ايا غور ربا موقال كلا قدوباي لكن تاسمعين هيدو انت بدن وحايتهاي إن لغا فايديستي قبل هاسي قاب كي ايا لغا فايديستي قار وحا لسيي دراغو او يغو جير كودا ما با او غبا منا كنترولي كران وح والبا او لغو سمينيو قار دروفا ايا هايستو وحا للي هاي هديا دون ايسيد ان دروف تاس عاد كبحضو وحان اي سمي قارنا ايغا ايا او بريرا او دون ايا انسيدا لغو سمينيو ان كستو اي سنبادنين مغالا ده مغدشو مشروع يو كلا دوان ايا كسودا مشروعان waxa la sheegay qarkood inay ku lug leeyihiin dad dawladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo baasaboora wata oo hablaha reer Muqdisho ku beer la hawsada in ay wax walba u qabanayaan oo ay qurba joogiyeen iyadoo xaaladu ay sida tahay ayaa sidoo kale waxa aad u sii badanaya marba marka ka dambeysa muqaalada galmada ee laga duubayo dad Soomaaliyeed gabdha Soomaaliyeed oo sharaf leh wanaag iyo ixtiraam badan naga mudan waalid badan oo Soomaaliyeed ayaan maanta hadli karin oo og in gabdhahooda la qiyaanay isla markaana sawirro iyo muuqaalaba laga duubay haddii ay hadlaana gabadhooda ayaa fadeexoobaysa rag fara badan oo qaarkood awoodda dawladda isku halaynaya ayaa dhibaato xoogan maanta ka wada magaalada Muqdisho oo gabdhaha Soomaaliyeed muuqaalo ka duubaya sawirro ka qaadaya kadibna ku handadaya haddii ay su'aalaan oo wixii qofkaas uu doono ay u sameyn waayaan inay ka shalaayi doonaan arintan wasaaradda diinta oo qaafta marnaba iyadoo ka hadlaysa lama arkin tiktokga oo dhibaato xoogan u keenay bulshada Soomaaliyeed ayaa loo taaglayay oo gabar walba ay soo dhigeysa horaadkeeda iyo dambeedkeeda ka waran ninka maalin walba gabar Soomaaliyeed sidan u rakaateenaya qaar ayaa aaminsan bulshada kamida inay jiraan shirkado arintan maal gelinaya oo doonaya in diinta Islaamka ay fadeexeyaan oo ay muuqaal kale u sameeyaan
waxaana arrintan ay u muuqataa in meel xun ay ku sii socoto. Odayaasha dhaqanka, culimmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshadana qof ka hadlaya ma laha, laakiin qof walba wuxuu ka hadlayaa beesheeda. Kursi hebel lama siinin, qabiil hebel innaga ka qabiil badan, dhul hebel annaga qabsanay, deegaan hebel weerar ayaan ku qabsanay, iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Sidee loo joojin karaa ayay kula tahay adiga waxyaabahan anshaxumada ah ee rag Soomaaliyeed dabcan ay ku dhaqmayaan. Ragga Soomaaliyeed ma wada xuma ee qaar ayaa xun, dumarka Soomaaliyeed ma wada xuma ee qaar ayaa xun, waalidiinta Soomaaliyeed ma wada xuma ee qaar ayaa xun. Inta wanaagsan sidee arrintan uga dhiidhin kartaa? Muuqaalkan qaybta commentiga ayaad xor u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay guuxa wararka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanidiin. Fiidiyoogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo eeya oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Waa dhacdo la yaab, anfariir iyo qaracan leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Gabar Soomaaliyeed oo wiil aamintay islamarkaana walaal iyo saaxiib ka dhigatay ayaa kaniini ku qalday islamarkaana iyada oo miir beeshay waxa uu doono ka samaystay, muuqaalkeedana ku faafiyey baraha bulshada. Arrintan oo xiisad xoogan ay ka dhalatay ayaa gacan ka hadal ku dhow inay isku bedesho. Gabadhan sidee loo qiyaamay? Waxaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena. Guuxa wararka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsApp-ka iyo Facebook-ga inaad ku sii share garayso ayaan ka rajaynayaa. Gabadhan oo magaceeda lagu sheegay Fahma Cabdi, isla markaana ka mid ah gabdhaha magaalada Muqdisho, ayaa muddo ka badan 6 bilood rakaatan lagu haystay. Waxaana rakaatadan ku haystay wiil ay aamintay oo ay walaal iyo saaxiib ka dhigatay, iyo weliba wiilal kale oo saaxiibo la ah oo qaarkood ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, ciidankeeda qaranka. Arrinta la yaabka leh ee hadda bannaanka soo baxday ayaa waxay tahay in gabadhan xaalad culus ay wajahayso, isla markaana qaracan iyo xaalkeeda uu ku soo biyashubtay in ay meel xun xaalkeeda uu marayo, isla markaana nolosheeda khatar xoogan ay ku jirto. Gabadhan ayaa waxay sheegtay in wiil ay aamintay, isla markaana wiilkan uu ku noqday nin xaasid ah oo fadeexad la dabakacay, isla markaana rakaato uu ku haystay muddo aad u fog. Waxaana ay sheegtay wiilkan oo lagu magacaabo Ibraahim inuu ka duubay fiidiyo iyadoo qaawan, isla markaana uu u galmoonayo. Kadibna waxa uu ninkan u diray saaxiibkiisa oo muuqaalka sii faafiyey, laakiin inta aan la qiyaamin ayuu biyo ugu daray kaniini, taasi oo keentay in gabadha ay miir beesho. Walaal saaxiib ayaan ka dhigtay, laakiin waa nacas, wuu i ceebeeyey. Aniga inaan hooyo noqdo ayaan rabaa, fadlan garab isiiya, ninkaas cadaaladda hala horgeeyo, ayaa ay tiri. Haddaba qisada gabadhan ku dhacday waxay ahayd mid bilihii ugu dambeeyey taxano soo ahayd, isla markaana marba dhinac soo taagnayd. Arrinta hadda taagan waxa ay tahay in raggaas ay u sheegtay walaalkeed oo ku jira dowladda, isla markaana ka mid a ciidamada dowladda, kaasi oo xiray 2 wiil. Waxaana lagu sii daayey go'aan ah in haddii gabadhaas muuqaaladeeda lagu arko baraha bulshada, iyaga la toogan doono. Waxaa lagu xiray saldhigga degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Sida dad xog ogaal ah ay sheegeen, gabadhan waxaa markii raggan la sii deynayay laga masaxay guud ahaanba sawiradii iyo muuqaaladii ay ka hayeen. Halka marka uu halkaasi marayay ayay arrinta sii xumaatay. Mar qura ayaana la arkay mid ka mid ah asxaabtii uu horay ugu diray oo baraha bulshada soo geliyey sawirka gabadhan oo sida la doono laga yeelanayo. Qof walba oo sawirkaas iyo muuqaalkaas hela ayaa la arkayay oo gabadha ku rakaateenaya, ama waxa aan doono ii samay, ama waxaad noqonaysaa qof fadeexoobay oo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay baraha bulshada ku arkaan iyada oo cawradeedu ay qaaban tahay, islamarkaana loo galmoonayo. Ninka u galmoonaya wejiga ayuu qarsaday, laakiin iyada wejigeeda ayaa la arki karaa. Xaaladda oo halkaasi maraysa ayaa gabadhan ay u dulqaadan weysay culayska haya, kurbada haysa, iyo weliba dhibaatooyinka kale ee wajahaya nolosheeda.
iyada oo cabsi ku nool mar walbana isku dayaysa inay qanciso ninkaas ayaa waxaa suuragashay in markaasi waxa uu doono ka samaysto qof kale oo uu siiyeyna muuqaalkan wuu soo wacayaa wuxuu leeyahay ama waxaan ii samay ama adiga ayaa sharaftaada hoos aan u dhigayaa laakiin xaaladdu waxay ku soo biyashubatay ugu dambeyn in wejigeeda toos ay u soo dhigto baraha bulshada ayna soo fadhiisato iyada oo tiri dhibaato weyn ayaa ay haysata soomaaliyey hooyo soomaaliyeed inaan noqdo ayaan rabaa wallaahi uguma talagelin in aniga jirkayga aan iibsado ama jirkayga xumaan lagu sameeyo waxaa laygu daray kaniini biyo oo uu i siiyey ninkaasi sidaa daraaddeed haddii cadaalad ay jirto ninkaasi sharciga la ii horgeeyo waxaana uu si gaar ahaaneed walaalkeed u raadinayaa raggan oo la doonayo in cadaaladda la horkeeno waatan iyadoo afkeeda ka qiranaysa dhibaatadii dhacday isla markaana waxa ay bayaan xooggan u dirtay shacabka soomaaliyeed gaar ahaan wiilasha soomaaliyeed ee reer muqdisho in ay raggan gacanta ku soo dhigaan oo aysan noqon xaaladdeeda mid indhaha oo keliya laga eegto fiidiyogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo eeya oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal io saaxiibmidna aana gelin oo ibraahim la dhaho fiidiyogan wuxuu iga duubay biyoba wuxuu iigu daray kaniin maa lahaa mise wax daawo buu iigu daray adi anyway fiidiyoga buu iga duubay wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna iga murikaateen jirino cadaynteedana magaalada muqdisho taalaa hore baa u xiray nimanka ma fahanteen hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jira u dirdiro saaxiibadii ahaa ma fahanteen anyway farxaan qaroole lagu dacweeyey waa la xiray cidid qaana taqaano hadda adiis markaa imaadayna caawo waa arkay fiidiyogii wareegaya anyway hadduu sharci jiro ee soomaalinima jirto oo gabar walaashiina ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan blease ambliis maanta garabaa idinka ehen ma haystaani garabaa idinka ehen ma haysto gabar la farxumeeyo ama la qasbo anin anigu ma horeynin maantii walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici kara walaashaa iga soo qaad booskeeda iga soo qaad adiga kugu dhici kartaa abaayo blease xumaan ha ii fahmin anuu haddaa naag wax anigaa sameeye aa ahay blease fiiri fiidiyoga waa aragtay sax fiidiyoga naag raaxaysanaysa diraacna ma wada rajistiinna ma wadato ilaahay baa kugu dhaarshiyey haddaa kalaanba beena sheegaya ilaahay ba ijeeday halkan sama uga makaco ma fahantii fiidiyogaana markii hore laigu rakaatiinahay dad badan baa markhaati ka ahay oo social media ku jiro loosey baa markhaati ka ahay baabajay baa markhaati ka ahay mursal baa markhaati ka ahay wax cusub maaha blease garabaa idinka ehen ma haysto waa idin baryayaa blease haddii aa gabar soomaaliyeed ahay oo ay damqanaysaan oo aa jirkiina ka mid ahay blease adigaa garab idinkaga baahanahay garab aa idinka ehen ma haysto mustaqbal baa leeyahay hooyo inaa noqdaa rabo uwad aa dhalo hooyaday sharafteedii maanta inaa kor u qaada weligii waa jecla laakiin nacas kasba gabdho badan oo soomaaliyeed oo aamusan oo maanta aan hadli karin ayay u badan tahay in marxalad noocan oo kale ah ay ku jiraan gabdho badan oo soomaaliyeed oo daruufo kala duwan haystay ayaa looga faa'iidaystay in muuqaalo galmo ah laga duubo baraha bulshada marar badan waa lasoo dhigay gabdho soomaaliyeed oo qaawan kuwo kale oo loo galmoonayo kuwo si qarsoodi ah muuqaalo looga duubay iyo kuwo iyagoo rababa muuqaalka laga duubay laakiin taasi micnaheedu inta badan waxay tahay in laga faa'iidaystay gabdhahaasi qaabkee ayaa looga faa'iidaystay qaar waxaa la siiyey daroogo oo iyagu jirkooda maba ogaba mana koontarooli karaan wax walba oo lagu samaynayo qaar daruufo ayaa haysta oo waxaa la leeyahay haddii aad doonaysid in daruuftaas aad ka baxdo waxaan ii samay qaarna iyaga ayaa u bareera oo doonaya in sidaa lagu sameeyo inkastoo aysan badnayn magaalada muqdisho mashruucyo kala duwan ayaa ka socda mashruucan waxaa la sheegay qaarkood inay ku lug leeyihiin dad dowladda federaalka soomaaliya ka tirsan oo baasaboorro wata oo hablaha reer muqdisho ku beer la xawsada in ay wax walba u qabanayaan oo ay qurba joog yihiin iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay ayaa sidoo kale waxaa aad u sii badanaya marba marka ka dambaysa muuqaalada galmada ah ee laga duubayo dad soomaaliyeed gabdho soomaaliyeed oo sharaf leh wanaag iyo ixtiraam badanna naga mudan waalid badan oo soomaaliyeed ayaan maanta hadli karin oo og in gabdhahooda la qiyaanay isla markaana sawirro iyo muuqaalaba laga duubay haddii ay hadlaanna gabadhooda ayaa fadeexoobaysa rag fara badan oo qaarkood awoodda dowladda isku halaynaya ayaa dhibaato xooggan maanta ka wada magaalada muqdisho oo gabdhaha soomaaliyeed muuqaalo ka duubaya sawirro ka qaadaya kadibna ku handadaya haddii ay is-waalaan oo wixii qofkaas uu doono ay u samayn waayaan inay ka shalaayi doonaan
arintan wasaaradda diinta oo qaafta marnaba iyadoo ka hadlaysa lama arkin. TikTok-ga oo dhibaato xoogan u keenay bulshada Soomaaliyeed ayaaba loo taaglayahay oo gabar walba ay soo dhigaysaa horaadkeeda iyo dambeedkeeda. Ka waran, ninka maalin walba gabar Soomaaliyeed sidan u rakaateenaya. Qaar ayaaba aaminsan bulshada ka mid ah inay jiraan shirkado arrintan maalgelinaya oo doonaya in diinta Islaamka ay fadeexeeyaan oo ay muuqaal kale u sameeyaan. Waxaana arrintan ay u muuqataa in meel xun ay ku sii socoto odayaasha dhaqanka, culimmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshadana qof ka hadlaya ma laha, laakiin qof walba wuxuu ka hadlayaa beesheeda kursi hebel lama siinin, qabiil hebel innaga ka qabiil badan, dhul hebel annaga qabsanay, deegaan hebel weerar ayaan ku qabsanay, iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Sidee loo joojin karaa ayay kula tahay adiga waxyaabahan anshaxumada ah ee rag Soomaaliyeed dabcan ay ku dhaqmayaan? Ragga Soomaaliyeed ma wada xuma ee qaar ayaa xun, dumarka Soomaaliyeed ma wada xuma ee qaar ayaa xun, waalidiinta Soomaaliyeed ma wada xuma ee qaar ayaa xun. Inta wanaagsan sidee arrintan uga dhiidhin kartaa? Muuqaalkan qaybta commentiga ayaad xor u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay guuxa wararka tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana. Hanaga ilaabin, mahadsan idiin. Fiidiyoogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo eeya oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiibnimna aanan gelin oo Ibraahim la dhaho. Waa dhacdo la yaab, anfariir iyo qaracan leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Gabar Soomaaliyeed oo wiil aamintay islamarkaana walaal iyo saaxiib ka dhigatay ayaa kaniini ku qalday islamarkaana iyada oo miir beeshay waxa uu doono ka samaystay muuqaalkeedana ku faafiyey baraha bulshada. Arrintan oo xiisad xoogan ay ka dhalatay ayaa gacan ka hadal ku dhow inay isku bedesho. Gabadhan sidee loo qiyaamay? Waxaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena. Guuxa wararka tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay subscribe dheh gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto. Hanaga ilaabin horaan. Haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka gruubyada WhatsApp-ka iyo Facebook-ga inaad ku sii share garayso ayaan ka rajaynayaa. Gabadhan oo magaceeda lagu sheegay Fahma Cabdi, isla markaana ka mid ah gabdhaha magaalada Muqdisho, ayaa muddo ka badan 6 bilood rakaata lagu haystay. Waxaana rakaatadan ku haystay wiil ay aamintay oo ay walaal iyo saaxiib ka dhigatay iyo weliba wiilal kale oo saaxiibbal ah oo qaarkood ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, ciidankeeda qaranka. Arrinta la yaab kale ee hadda bannaanka soo baxday ayaa waxay tahay in gabadhan xaalad culus ay wajahayso, isla markaana qaracan iyo xaalkeeda uu ku soo biyashubtay in ay meel xun xaalkeeda uu marayo, isla markaana nolosheeda khatar xoogan ay ku jirto. Gabadhan ayaa waxay sheegtay in wiil ay aamintay, isla markaana wiilkan uu ku noqday nin xaasid ah oo fadeexad la dabakacay, isla markaana rakaato uu ku haystay muddo aad u fog. Waxaana ay sheegtay wiilkan oo lagu magacaabo Ibraahim inuu ka duubay fiidiyo iyadoo qaawan, isla markaana uu u galmoonayo. Kadibna waxa uu ninkan u diray saaxiibkiisa oo muuqaalka sii faafiyey, laakiin inta aan la qiyaamin ayuu biyo ugu daray kaniini, taasi oo keentay in gabadha ay miir beesho. Walaal saaxiib ayaan ka dhigtay, laakiin waa nacas, wuu i ceebeeyey. Aniga inaan hooyo noqdo ayaan rabaa, fadlan garab isiiya, ninkaas cadaaladda hala horgeeyo, ayaa ay tiri. Haddaba qisada gabadhan ku dhacday waxay ahayd mid bilihii ugu dambeeyey taxane soo ahayd, isla markaana marba dhinac soo taagnayd. Arrinta hadda taagan waxa ay tahay in rag